magacaygu ah cabdifataax suleymaan maxamuud ciise. Waxaan ku faraxsanahay inaan loo keenay qalab fiican oo wax ku baran karno, waxana ku dheeli karno. Iskuulka Qardho ayaa nasiib u helay in laga daafuro barnaamijkan cusub oo halkudhig maamulka iskuulku ay uga dhigeen waxbaro adiga oo ciyaaraya. Qalabkan ayaana ardayda yaryar u sahlaya barashada akhris qoraalka iyada oo la isticmaalayo habka casriga ah ee tignoolajiyadda. Barnaamijkan ayaa ka kooban 9 waaxood, waxa uuna ardaygu ka soo bilaabayaa qaybta ugu horreysa oo ah barashada aasaaska afka Soomaaliga iyo xisaabaadka ilaa uu ka gaaro qaybta ugu dambeysa, taasi oo ardaygu uu ku gaarayo isku filnaansho ah inuu sheeko qori karo, akhrina karo, isagoo ku baranaya hab ciyaar ah. Madaxda iyo shaqaalaha hay-adda Save the Children, maamulka iyo macallimiinta dugsiga, guddiga iskuulka, madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa daafurka barnaamijkan ka qayb galay. Maxamed Cabduqaadir oo ku hadlaya magaca hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children oo mashruucan ka caawisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa sharaxay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay ardayda da'da yar ee dugsiyada hoose dhigata. Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan wasaaradda waxbarashada la daahfurayno kuna wareejinayno e-labkan. Waa laga sheekeeyey faa'iidadiisa. Waa barnaamij caruurta ka caawinaya inay qaab online ah ama electronic ah wax ku bartaan. Inta badan ka war haysaan caruurta markay waxbaranayaan, gaar ahaan hadda Soomaaliya oo aada loo isticmaalo hab maaragta hore aan casri ahayn, qalab badan oo lagu caawiyo oo waxbarashada caawin karan aysan haysan. Marka qaybtood quality-gii iyo tayadii waxbarashada yaan maaragta aan gaarsiisanayn meesha lagu talagalay. Qalabkan marka wuxuu caawinayaa ardaygu inuu wax badan fahmo isagoo ku cayaaraya wax badanna ka barto. Waxay sahlaysaa inuu xafido wixii uu baranayay oo mar walba xasuusnaado, maadaama sawiro iyo game la ciyaarayo ay tahay. Runtii waa barnaamij aan isleenahay waxaa loo baahan yahay in loo guuro. Barnaamij hadda waa tijaabo, waa bilot. Waxaan u maleynayaa waa iskuulkii shanaad oo laga hirgelinayo Puntland dhan. 4 iskuul oo garow hadda ku yaala, mashruuc kale tacaawinayay iyo kan hadda qaar ugu horeyso. Marka waxaan isleenahay waa barnaamij ay tahay inaan u guurno oo hadda ka bacdi aan xoogga saarno. Waxaa lagu barayaa haddeer iskuulka fasalka 2-3, laakiin mustaqbalka inuu halkaa ka sii maaragtay korri karo hadduu alaydmo. Cismaan Dhale Weyne, maamulaha iskuulka Qardho iyo xubno ka mid ah guddiga iskuulka ayaa soo dhaweeyay daafurka mashruuca, waxa ayna sheegeen inuu ardayda si sahlan barnaamijkan wax u bari doono. Barnaamijkan waa barnaamij hadda lasoo kordhiyey oo aanu haddaanu nahay iskuulka hoose, qaybta hoose ee iskuul Qardho, gaar ahaan qaybta hoose ayaa barnaamijkan loogu talagalay. Marka annagu iskuulkan horey ayuu wuxuu bilaabay iskuullada uga duwanaa inuu isticmaalo farsamooyin kala duwan. Qaybta kale ayaad arki doontaan oo la duubi doona insha allah. Screeno ayaanu leenahay waa tijaabooyinka sayniska iyo waxyaalaha aanan qalabka u hayn ayaa ardadu ay ku daawato. Waxaa aad iyo aad noo xiise gelinaya oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan waxbarashada oo maanta halkan laga daahfuray. Runtiina waxaanu dareemaynaa inuu yahay barnaamij casri ah oo aad iyo aad wax uga bedelaya da'yarta waxbarashadeeda. Sidaad ogtihiinba, ilmaha da'daanihi habigoodu waa falaad weeye iyo inay wax ku ciyaaraan waa barnaamij ciyaar ah haddana waxbarasho ah. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Karkaar Mahad Gacayte iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa wasaaradda iyo hay-adda Seef uga mahadnaqay dadaalka ay gelinayaan horumarinta waxbarashada Puntland. Barnaamijkan waxa wada hay-adda Seef Jildareen, waa barnaamij la yiraahdo magaciisa ECW, dugsigan ayadaa dhistay, qalabaysay, hawshiisa dhanba dhammaystirtay. Waxay maanta lagu soo kordhiyeen barnaamijkan ardayda lagu baraayo yaryar xadaanada ah in ay wax ku akhristaan qaabka adduunka wax looga barto oo ah akhriska iyo xisaabta iyo dhageysiga intaba inay ku bartaan. Aad iyo aad bay aan ugu bognay barnaamijkan hadda cusub ay keeneen wasaaradda waxbarashada Seef Jildareen oo maanta lagu furaayo, ama aanu intii haddeer aanu joognay dhalinyaraduna yararkaayna waa la qabsadeen oo maskaxdooda fireesha. Annagu ulayadu waa joognay, waa la wadwadnay,
aad baan ugu bogaadinayaa Seif Jildareen iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijkan ay keeneen oo ah qoraalkii iyo maqalkii labada u baahkeenay ee geem ahaanba محمد علي فرميير أقاسمها قوذي وسارده وحبرشده يتعليم تصريه بنتلان أياس رسمه أضاه فري برنامج كوحاقو نحصي إن برنامج كانو قيب كيها قرشيال أي دولة الدوني سينا كورو قادو طيضة وحبرشده بنتلان يقو استعمال أيا تقنولجيه دا عصرقاه ومالين فالحاد أنا قنوله ومالين أنا ريسي إنو مستقبل كعرور طيضة وأنا سلينا هاي وقتي كان دو دتكا aan u baahanahay inay dalkan iyo dadkan ay hoggaamiyaan inay ka soo bixi doonaan waa maalin aan isleenahay waxbarashada waxaan ku sameeyney talaabooyin dardar gelinaya in ay tayadeedu kor u kacdo barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyo aanu muddo tijaabinaynay hadda oo hadda aanu bilownay inaanu faafino oo aanu gaarsiino dhammaan iskuulada haddii ilaahay idmana sanadkan ay qorsheysan yihiin haddii ilaahay idmana iskuulada ama ha joogeen magaalooyinka waaweyn ama joogeen deegaamada fogfog iyo tuulooyinka la gaari doono sanadkan qorshaha loo sameeyay barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijyada horeeto wuxuuna kor u qaadayaa tayada waxbarashada iyadoo uu eegayo uu ka bilaabayo basic ardayga marka uu yahay galaaska koowaad ilaa galaaska saddexaad waxaa ku sii xirmi doona galaaska saddexaad ilaa iyo galaaska toddobaad galaaska siddeedaad already ICT-ga ama waxa la yiraahdo computer-ka waaba ay bartaan oo ay ku jiraan oo imtixaankayba ku galaan waxaa la rabaa inaan u wareegno tiknoolajiyada adduunku educationku hadda wuxuu sameynayay wax la yiraahdo transformation oo wuxuu u gudbayay hab tiknoolajiyada u gudbayay taasa inaguna la socon